ururka al-shabaab waxay sii xoojiyeen olole ay ganacsatada magaalooyinka kaga aruurinayaan lacago kala duwan oo qaarkood ay ugu yeedheen zako, kuwo kale ay ku magacaabeen maaliyad, iyo lacagaha ay ka qaadaan gaadiidka maalin walba isaga kala gooshaya gobollada iyo magaalooyinka. Barnaamijka Galka Baarisa waxa uu markii ugu horreysay la hadlay saddex ka mid a ganacsatada sida tooska ah al-shabaab uga qaado lacagahaas. dhammaantood ganacsatadaasi waxay codsadeen inaan magacyadooda la sheegin sababo dhinaca amniga iyagoo u baqaya naftooda. hase yeeshee waxay Galka Baarisa u ogolaadeen inuu baahiyo macluumaadka ay la wadaageen. lacagahan ayaa al-shabaab ay ka qaadaan ganacsatada ku sugan dhulka ay ka taliyaan iyo weliba kuwa ku sugan goobaha ay ka taliso dowladda Soomaaliya. waxaa kaloo al-shabaab ay lacagahaasi ka aruuriyaan baabuurta dhex maraysa degaanada ay ka taliyaan iyo kuwa aysan ka talinba. dhammaan ganacsatada uu barnaamijkani la hadlay waxay ku sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. mid ka mid a ganacsatadaasi oo aan magiciisa ku soo koobay Shabeelow oo aan hayn magiciisa dhabta ah waxa uu shidaalkaasi ka keenaa magaalada Muqdisho. waxa uu geeyaa gobollada. waxa uu ii sheegay inaan u jirin baabuur laga soo raro magaalada Muqdisho oo aysan al-shabaab ka qaadin lacag shixnad kasta ha sidee. Shabeelow waxa uu ii sheegay in foosto kasta oo shidaal ah ay al-shabaab ka qaadaan $2 iyo badh. waxaan uu intaas ku daray in lacagtaasi aysan ku qaadin bar kontarool, balse qaybtooda looga gooyo marka baabuurka laga soo rarayo suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. lacagtaasi oo lagu shubo akoun ay al-shabaab samaysteen ama loogu dhiibo qof ay wakiisheen ama qaab kaleba loogu diro. ganacsada Shabeelo waxa uu ii sheegay in ururka al-shabaab intii isku meherad ahba ay qof u xilsaareen islamarkaana ay ganacsatada qayb qayb u wacaan, lacagahana ka aruursadaan haddii ay yihiin beeralayda, cagafleyda, gaadiidleyda, shidaalleyda iyo weliba gadisleyda kale. ganacsato badan ururka al-shabaab waxay ugu yeedhaan kulamo ka dhaca gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Baay. meelaha ugu caansan ee kulamadaasi ay ka dhacaanna waxaa ka mid ah Gamboole, Bariire, Awdheegle, Toorotooro, Buurweyn, Fiidow, Buurane iyo meelo kale. jeneraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare waxa uu hore u soo ahaan jiray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. waxaan weydiiyey xeeladaha ay adeegsadaan ururka al-shabaab markii ay aruurinayaan lacagahan. sideedaba nimankaani inta qoriga hayso waxaa u dhiganta amba ka badan inta amba nabadoonnada ah, amba ganacsatada ah, ama caadiga ahee suuqyada ku jirta ee dadka kala taqaana oo tibinaysa qof kasta iyo wixii soo kartay iyo rugkeeno iyo liisgaraynta iyo marka maktabkan la yidhahdo maktabka maaliyadda ama maktabka zakawaadka kulli shacab u badan yahay, shacab ee qoreena u badan yahay. marka kuw xeeladda koowaad ay adeegsanayaan waa qofkiiba yaqaanaan, marka waa u imaanayaan waxay leeyihiin. waan ognahay intaas ayaa dukaankaaga, intaasoo dukaan iyo intaasoo howlo baad leedahay. marka canshuurtaasaa lagaa rabaa, canshuurtaasaa kuusoo waajibtay inaad iska bixiso qaabka iyo qaabkaana ku bixi. qof haddii uu ogaadana adigaa ogeysiiyey waka halkaabay marka hawshu ka baxaysaa. waxaa loo sii sheegaa marka in lagu handadaya hadduusan intaas samayn waxa ku dhici doona oo ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo guryihiisii iyo wixii marka qofkii shaqsiga ahayo oo marka suuqa jooga waxau kala dooranaa marka in oo wixii uu bixiyo in asiga dhib soo gaaro. xilligan sidii hore way ka badan tahay oo culays badan bay soo saareen ganacsatadii, maxaa isbedelay, maxay tahay sababtu? waxaan isleeyahay ayagu markastoo ay waa ishormarinayaan. hadda waxaan maqlayaa lacagihii xataa inay ku badsheen ay shirkadaha ka qaadi jireen, haday ahaa laheed bangiyada, haday ahaa laheed shirkadaha caadiga ee soo degsada badeecada, haday ahaa laheed shirkadaha isgaarsiinta, lacagihii baadda ay qaadi jireen inay badiyeen ay saddex u jabaarinayaan, hadda ayaan maqlayaa. marka taa inay ziyaado waa keenaysaa, waxaa kaloo keenaysaa meeshii dhaqaale ay ka abuurayaan, marka mana u naxayaan dadki. marka shalay waxaa laga yaabaa system ahaan markii qaabkay u dhisnaayeen inay maanta qaabka hormarsan u dhisan yihiin oo ay ballaariyeen magaalooyin badan hadda ay ka qaadaan. Galka Baarisa waxaa sidoo kale uu wareysi la yeeshay ganacsade labaad oo aan ugu yeedhayno Moomin, kaasi oo aan ahayn magiciisa dhabta ah. Moomin waa ganacsade leh baabuurta shidaalka qaada. waxa uu ii sheegay in baabuurta sida shidaalka ay u socoto gobollada laga qaado celcelis ahaan $1,300 iyadoo $800 ay tahay badeecadda, $500 baabuurka. waxaase jira baabuur waaweyn oo laga qaado lacag intaasi ka badan iyo kuwo ka yar oo laga qaado lacago gaaraya ilaa $1,000. wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqe ayaan weydiiyey sida uu arko xeeladaha ay al-shabaab adeegsanayaan inay ku urursadaan lacagahan iyo qaabka qasabka ah ee uga qaadayaan ganacsatada. al-shabaab horta sideedaba sidaan ognahay in muddo ahba waxay lacaga iyo dhaqaalaha ay ka heli jireen ururada argagixisada al-qaa'ida oo kale ama dowlado hore oo ay taageeri jireen ama sida waxaan dhihi lahaa iyadana burcad badeedka waxay ka mid ahayd meelaha ilaha dhaqaale ay aada uga heli jireen iyo sidoo kale dhuxusha. marka waxaad moodaa meelahaasoo ay ka heli jireen oo dhan
in ay soo soo xirmeen ama ay ariiri badan oo dhaqaale ay soo wajahday ururka argagixisada Al-Shabaab. Taas ayaa keenaysa inay hadda ay maaragtay lacagihii baadka ahaa ama khasabka ay u qaadi jireen shacbiga iyo ganacsatada inay laban laabaan ama ay kordhiyaan. Waana runtii nasiib darro in maaragtay Al-Shabaab ay dadka hantidooda si xooga ay uga qaataan wadanka. In muddo ahba runtii iyadoo ay joogaan ciidamada ciidamo Soomaaliyeed iyo maaragtay ciidamo AMISOM ah. Ka waran hadday ka qaadaan deegaano aysan maamulin Muqdisho kale 3 kilomitir 2 kilomitir meel u jirta madaxtooyadii, ganacsatadii suuqa Bakaaraha inta telefoon loo soo diro ama meel loogu yeedho zakadii bixi ama zakatulmaal bixi ama lacag kale oo maaragtay wixii doonaan ay ka qaadaan. Hadda waa istaraatiijiyada ay isticmaalaan waa argagixiso ama baqdin inay dadka ay cabsi iyo argagax ay geliyaan oo ay ku maaragtay taasina ay dadku ku khasbayso in ay madax furasho ahaan ay u bixiyaan lacagahaas oo aanay ahayn lacag ay raalli ka yihiin dadka inay bixiyaan oo ay ku taageeraan Al-Shabaab ama lacag ay ku faraxsan yihiin inay ku deeqaan, laakiin ay tahay lacag madax furasho ah oo naftooda iyo maalkooda ay ku badbaadinayaan. Qaybta labaad ee lacagaha ay qaadaan Al-Shabaab waxay ku magacaabaan Zako, kunkii doolarna waxay qaadaan $25. Waxa kaloo Al-Shabaab ay qaadaan lacaga saddexaad oo ay ku magacaabaan maaliyadda, waxaana meelaha ay ka qaadaan ka mid ah cisbitaalada, hoteelada, iskuullada iyo jaamacadaha oo ay ka qaadaan lacago kala duwan. Waxaa sidoo kale lacagahan oo aan lahayn cadad sar go'an ay ka qaadaan ganacsatada, waxaana dhacda inay ganacsade ka dalbadaan inuu bixiyo lacag dhan $100,000 ama $10,000 ama $1,000 iyagoo halbeeg uga dhigaya qiyaasta ay ka haystaan ganacsigiisa ama hantidiisa. Waxay leeyihiin nin hantiile ah oo ganacsade ah ayaa tahay, shaqo ayaa lagu jiraa ee shaqada wax ku kaalmee, ayuu ii sheegay ganacsade saddexaad oo aan magiciisa ku soo koobay Muxamed. Waxaanu intaasi ku daray inaanu jirin qof ganacsada ah oo ka badbaada lacagahaasi ay aruurinayaan ururka Al-Shabaab. Lacagahan ayaa dowladda Soomaaliya iyo ganacsataduba ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo baad ah. Haddaba intee ayuu la-eg yahay guud ahaan dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada? Xuseen Macalin Maxamuud waxa uu horey ugu soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waxaa sidoo kale uu soo noqday la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya. Haatanna waxa uu guddoomiye ka yahay macad uu aasaasay oo lagu magacaabo Hiraal Institute oo dhowaan daabacay warbixin ku saabsan dhaqaalaha soo gala ururka Al-Shabaab. Sanad walba sanad ka dambeysada way soo kordhaysay. Saddexii sano oo la soo dhaafay waxbay soo kordhinayeen maadaama ay awooddooda fulinayd oo ama maamul oo ay meelo aysan ka tirin ay yacni dad uga qaadi karaan canshuuro ama zakooyin iyo magacyada ay u bixiyaan oo dhan yeer oo yeer way soo kordhaysay. Annaga ribootkeenii hadda soo baxay dhowr bilood ka hor waxa uu xoogga saaray sanadka 2017-kii, wuxuu ahaa sanadka ugu fiican oo soo maray sanadihii la soo dhaafay. Oo waxaan estimate gareynay inta maaragtay annagu aan ribootkeenu gaari karay ilaa inay soo saareen 72 milyan sanadkaas. Ganacsada Shabeelle waxa uu ii sheegay inay jiraan qaar ka mid a ganacsatada oo macaamil la leh ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan Muqdisho iyo gobollada. Ganacsade Maxamed waxa uu isna ii sheegay inay jiraan lacaga Al-Shabaab ay ka qaadaan beeralayda dalaga iyo xataa cagaf-cagafyada qodaya beeraha. Cagafleyda oo kale nin cagafla ah ayay la macaamilaan, lacag ayay ka qaadaan kadibna waxay u gooyaan boono. Cagaf aan haysanin boono ay gooyeen ururka Al-Shabaab magaalada shishadeeda beer kama qodi karto, ayuu igu yidhi ganacsade Maxamed. Ganacsadahaasi waxa kale uu ii sheegay in dadka iska leh baabuurta qaada xamuulka sida shidaalka ay u sheegeen ganacsatada inaysan qaadaynin shidaalkooda haddii aysan la macaamilin ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan siinin jeexooda sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ii sheegay tusaale ahaan in qofka ganacsadaha ah ee ku sugan gobollada ay foostadii shidaalka ah ugu tegto $10, balse marka ay ka soo baxayso suuqa Bakaaraha laga qaado $12 iyo badh, iyadoo $2 iyo barhka dheeraadka ah la siinayo ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen gaadiidleydu in haddii taasi la waayo ay ururka Al-Shabaab ugu goodiyeen inay gubayaan baabuurtooda, naftooduna ay halis gelayso. Waxay sheegeen ganacsatadu in ururka Al-Shabaab ololahan dhaqaale ururinta ah ay sii xoojiyeen 9 bilood ee u dambaysay.
lacagahan ayaa al-shabaab ay u adeegsadaan dhammaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqooda haddii ay tahay shidaalka gaadiidka, mushaharaadka maleeshiyadooda, daawooyinka, cuntada iyo weliba iibsiga hubka, sida ay sheegeen khubarada u dhuun daloosha hanaanka ay isku maalgeliyaan ururka al-shabaab. ganacsatadu waxay kaloo barnaamijka galka baarista u sheegeen inay jiraan ganacsato ay xireen ururka al-shabaab kadib markii ay ku adkaysteen inaysan haysanin cadadka lacagta la duldhiga ee laga doonayo, taasi oo ku timaada marka ururka al-shabaab ay ku adkaystaan in ganacsada leeyahay malaayiin dollar ganacsi u dhigma, iyadoo laga yaabo in ganacsadahaasi aanu haysanin hantidaasi islamarkaana uusan awoodin lacagta la duldhigay. qaar ka mid a ganacsatada waxaa lagu xiray silsilad, waxaana looga hoos tegay geed muddo saacado ah. qaarkood iyagoo xiran ayaa la socodsiiyaa saacado habeen iyo maalinba leh, maadaama dadka ay u xiran yihiin ay wareegayaan, taasoo la xiriirta howlgalladooda ama aagbedelasho ay samaynayaan diyaaradaha droniska ah ee duulaya hawada darteed. gaashaanle sare cabdulaahi cali macow waxa uu leeyahay ururka al-shabaab waxay u dhaqmayaan sidii shabakadaha maafiyada ama qowlaysatada ka macaashta awoodda ay leeyihiin ama heerka cabsigelinta ee ay ku hayaan dadka iyo shirkadaha. soomaaliya waxa ay maraysaa xilligii maaragtay gangsterka ay abuurmeen oo dagaalkii labaad oo adduunka maaragtay Cosa Nostra iyo Brigata Rossi waxaasoo dhan ay abuurmeen. marka heerkaas ayay maraysaa nimanka ganacsatada iyagaa bareen oo u ogolaaday maaragtay inay lacag ay siiyaan si ay naftoodii ku badbaadiyaan, laakiinse qataraha ay leedahay waxa waaye lacag aada u fara badan ayay shabaab waxa ay ka qaataan ganacsatada ay ka qaataan. weliba ganacsatada marnaba lama wadaagaysa hay-adaha amniga, dadka baadda ka qaadaayo markii looga yeera muxuu ahay meelaha ay shabaabka ay joogaan Toro iyo maaragtay iyo jirib loogu yeero way tagayaan, zakawaadkii iyo canshuurta keena la leeyahy way diibayaan, ciddii ka qaaday iyo ciddii weydiisa intaba muxuu ahay lama wadaagaan hay-adaha amniga. waxaa kale ururka al-shabaab ay adeegsadaan in qofka lacagaha ay ka qaadaan beel ahaan ay usoo aqoonsadaan, kadibna ay usoo diraan dad ay isku hayb yihiin oo u sheega inay si degdega ula macaamilaan xarakada. qaarkood waxaa laga soo wacaa telefoono aysan aqoonin, kuwaasi oo ku wargelinaya waxa ay al-shabaab ka doonayso islamarkaana siiya xilli kama dambays ah iyo meesha uu lacagtaasi ku bixin lahaa. mid ka mid a ganacsatada ay lacagaha ka qaadeen ururka al-shabaab ayaa la kulma hay-adaha dowladda wax yar kadib markii uu ka soo laabtay degaanada ay ka taliyaan ururka al-shabaab, waxaana uu sharaxay duruufta uu ku jiro. rasmi ahaan dowladdu waxay sheegtay inaysan ogolaanayn al-shabaab inay tallaabooyinkaasi fuliso, ganacsatadana waxaa loogu baaqay inay dowladda la shaqeeyaan. jenaraal cabdiraxmaan tuur yare ayaan weydiiyey in xilligii uu ahaa taliyaha nabad sugidda ay la soo xiriireen ganacsato ka cabanaya dhibaatadan. waa jiraa dadku dee waa kala duwan yihiin. qaar baa ayaa fahmaya in lacagta uu bixinayo ay tahay lacagtii lagu xasuuqayay shacabka, laga yaabee ilmihiisa asiga lacagtii lagu xasuuqayay oo qaraxyadan laga soo gidayay. dadka qaaraa sidaa u fahansan, qaar waddaniyad u fahansan iyo qaar diin ahaan u fahansanoo dee waxaana diibayso hadhowsow dad lagu layn maayo. waana ogtahay in dad lagu laynayo nimanka dadka laynaya kaa qaadaya. marka dad ay damiir diineed keenay iyo mid uu damiir waddaniyeed keenay iyo mid damiir garasho keenaba waa jireen, waa noo yimideen. dabcan dee waxaan siinaynay talooyinna waan siinaynay. ganacsada muumin oo galka baarista la hadlay ayaa sheegay inuu bixiyo dhammaan saddexda lacagood ee al-shabaab ay qaadaan maadaama uu ka mid yahay gaadiidleyda iyo ganacsatada labadaba. waxa uu igu yidhi, mar ganacsada ayaan ahay oo magaalada ayaan deganahay, waxayna iga qaadaan lacagta ay sannadkiiba mar qaataan oo ay ku magacaabaan zakawaadka. mar labaad waxaa la iga qaadaa lacagta gaadiidka u kala gooshaya gobollada maadaama aan ka mid ahay gaadiidleyda. mar saddexaadna waxay iga qaadaan lacag ay u yaqaanaan maaliyadda oo inta lasoo waco qofka laga qaato. waxa uu ii sheegay in culays badan uu ka jiro lacagaha al-shabaabku ay ugu yeedhaan zakawaadka oo is-aamin darro weyn ay ka dhexayso shabaabka iyo ganacsatada. waxa uu ii sheegay in al-shabaab iyagu ay go'aansadaan hantida qofku uu leeyahay inta ay la-eg tahay, hantidaasna ay ku saleeyaan zakada ay qaadayaan, xataa haddii uusan awoodin ama hantidaasi uusan lahayn ganacsadaha uu xukunku ku dhacay. dhinaca kale waxa uu ii sheegay in al-shabaab ay iyaguna ka aamin baxsan yihiin ganacsatada oo ay ka cabsi qabaan inaysan ka run sheegaynin hantida ay leeyihiin. taasi waxay keentay, ayuu yidhi, in al-shabaab qof ay hantidiisu dhan tahay $100,000 ay ku xukumaan inuu leeyahay hanti u dhiganta $1,000,000 ama $2,000,000, zakada ay qaadayaanna ay cadadkaas ku halbeegaan. waxa uu ganacsadahaasi ii sheegay in ganacsato al-shabaab ugu tegtay si ay uga dacwoodaan hantidaasi loo qiyaasay la xiray. ganacsatada qaarkood waxaa la hayay 5 bilood ilaa 6 bilood, kuwaasi oo ugu dambayn ay ku qasabtay inay bixiyaan lacagaha la weydiistay. qaarkoodna waxay adeegsadeen xeer jajab iyo odayaal si ay xorriyadooda u helaan.
dhammaan ganacsatada oo wareystay barnaamijka galka baaristu waxay ii sheegeen in qofkii diida bixinta lacagahaasi ay u badan tahay inuu naftiisa ku waayo ama ugu yaraan xorriyadiisa ay ka qaadaan ururka al-shabaab haddiiba uu nasiib leeyahay. howlgalka midowda Afrika ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee ay taageeraan ay ka taliso 80% dalka, inta kalena ay ka xorayn doonaan ururka al-shabaab. haddaba haddii la raaco qiyaastaasi ay bixisay AMISOM, sidee ayay al-shabaab ugu suurto gashay inay lacaga ka qaataan dhul aysan ka talin? Xuseen Macalin Maxamuud ayaa qodobkaasi ku eegay baaritaankii uu sameeyey. waxay istimaad garaynayaan dhaqaalahaaga intii markaas iyagu ay la noqoto in ay ka qaadi karaan ayay kugu xukumayaan. xukunkaas kadib haddii aad ka dhaga adeegto, waxaad u diyaar garoobaysaa in aad u tahay cadow oo kugu qasbanaanayso in aad ama aad adigu isdifaacdo ama meel maaragtay lagugu difaaci kara aad joogto, iyo in aad sida ay kugu amreen in aad iska bixiso. marka waxay ciqaabtoodu waa dil. sababtaas ayay dadka badankiis ama kulligoodba ha la yiraahdo aysan ugu dhiiran karin qof uusan garanayn meel uga imaan doono, masaajidku ku duli doonaa, ma ganacsigiisu ku dhex diri doonaa, ma jaamacaddu dhiganayo ku dhex diri doonaa. qof uusan garanaynin in uusan maaragtay iska difaaci karin. sidaas ayay ugu suura gashaa marka inay lacago aan xad lahayn ka aruursadaan meelo aysan ayagu ka talin. ganacsatadu waxay kale oo ii sheegeen in dilal iyo weeraro dhacay sanadkii hore iyo sanadkanba loo geystay xubno ka tirsan ganacsatada oo diiday inay bixiyaan lacagahaasi. haddaba xalku muxuu yahay? taliyihii hore ee nabad sugidda jeneraal cabdiraxmaan maxamed tuur yare ayaan weydiiyey tallaabooyin kale oo ay qaadi karaan hay-adaha amniga ee dowladda si loo joojiyo ama loo carqaladeeyo dhaqaale urursiga ururka al-shabaab. dhaqaalahaasi oo laga yaabo in lagu bixiyo samaynta qaraxyada ay toddobaad walba ku dhintaan 10 qof ama tababarka iyo tashkiilinta la siinayo carruurta da'da yar ee ay askaraynayaan ururka al-shabaab, ugu dambeyna ay ku qancinayaan inay isqarxiyaan, iyadoo ay dhici karto in qaar ka mid a carruurtaasi ay dhaleen ganacsatada laga aruuriyey canshuuraha sharci darrada ah. amnigu marka la sugayo wuxuu u baahan yahay in kaabayaal u baahan yahay. waa in waddankii system ka jiro, waa in daata inay jirto waayo, dadki daata leeyihiin, waa in qofku markuu subaxkan soo tooso macaamilaadkiisa amba waxa dhan oo shaqada dhan qabsanayo ay meel kaar laga weydiinayo ay jirto, markuu xawaalo tagayo oo lacag qaadanayo la weydiiyo ID card, markuu kaar qaadanayo ID card la weydiiyo, aqoonsi la weydiiyo, markuu bas raacayo la weydiiyo. maxaan ku ihaa mararka qaar adduunka kala daatay leeyihiin daatadaasaa la gelinaa, qofka falkan sameeye waa la ogaanaa, marka sidaasaa loo dabageli karaa qofka. marka problemkaa guud baa jira. waxaa kale oo lasoo jeediyey diiwaangelin loo sameeyo lambarada telefoonada iyo aqoonsiga dadka ay ku qoran yihiin. tallaabadaasi ha inoo sharaxo jeneraal cabdiraxmaan maxamed tuur yare. mushkiladda kaloo jirta waxaa waaye nidaam kasta markuu yimaado howlaha u yaalaa ka badan markii uu fadhiyo adigu dhowr sanad iyo wax lamid amba 2 iyadoo ay ka dhiman tahay daarimkiisiba uu cilladii ogaanaa. cilladii markii la ogaadana intii xal loo helaayo oo xal ha loo helo cilladda hal maalin xal looguma heli kare baa waqtiga ka dhammaanayaa, sidaabuu ku baxayaa. waxaan ogahay xilligii sheekh shariif waa laysku dayay, xilligii uu madaxweyne xasan sheekh iyo madaxeedana hawshaas waa laysku dayay oo waxaa la socotaa guddoomiyii gobolka waagaa tirsan inuu bilaabo national ID oo baarlamaankii waagaa jooga baa joojiyey. cabasho badan markii malaha kasoo gaari maxay looma diyaarsanayn iyadoo sidaa u socoto oo dee wixii la leeyahay see loo badiyaa unbaa haddana nidaamkii waagaa jiray waqtigiisii gabagaba noqday. marka dowladahan degdega isku bedela oo markii dee madaxweynuhu isbedelo ayadana wixii ka hooseeyo dhan isbedela waa caqabadaha kale. waay simkaadhada telefoonada maxaa loo diiwaan gelin waaya? ma la diiwaan gelin karaa? simikaarka waa la diiwaan geli karaa, waxaa ka horeysa laakiin kow inkastoo caqabado ay jiraan oo sidaa aan kuu sheegay, waxaan maadaama marka horeba aan system lagu sameyn oo meel aan nidaam ka jirin ay yimideen teknolojiyada ay telefoonada yimideen ayaguna un baahidii marka ay dabooleen, haddana waa la sixi karaa. kow waa in sharci laga soo saaro, horta sharci gaara laga soo saaro, amba laga soo saaro go-aan dowladeed laga soo saaro. dowladda markaa jirtana saan kuu sheego hawshu waa howl sannada u baahan, markii hawshii bilowdo waxaa laga yaabaa intay fahmaysana waqti bay ku qaadaneen, markay fahantana waqti ma haysato. marka shalon tabar haayana tala ma hayn, maantoon tala haayana tabar ma haaya markaste wax ku hallaabayaan. qaar ka mid ah saraakiisha amnigu waxay aaminsan yihiin in ganacsatadu ay iska dhagatiraan hanjabaadda ururka al-shabaab ayna wada shaqayn la sameeyaan dowladda Soomaaliya marka ay soo wacaan shabakadaha ama shaqsiyaadka ka doonaya lacagaha baadda ah. ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa al-shabaab ka saaray magaalada Muqdisho sannadkii 2011. sannadihii ku xigayna waxaa al-shabaab laga qabsaday magaalooyin badan oo ay ku jiraan kuwa muhiim u ahaa maaliyadooda iyo dakhliga soo gala.
sida Kismaayo iyo Baraawe Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin meelo ka mid ah dhulka baadiyaha ah iyo magaalooyin kooban oo aan lahayn dhaqaale badan Mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya ee xilligana waxay sheegeen inay dhisayaan ciidamo mas'uuliyadda amniga kala wareega kuwa AMISOM isla markaana awoodda dawladda ku fidiya gobolada dalka oo dhan su'aashuse waxay tahay goorma ayaa dawladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa ciidamada AMISOM ay ku guuleysan doontaa inay joojiso ama ugu yaraan carqaladeyso lacagaha baada ah ee laga qaadayo ganacsatada iyo awoodda iyo amarrada ururka Al-Shabaab ee sida tooska ah uga hirgala magaalooyin aysan gacanta ku